Abdullahi Farax Weheliyo oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigoo ah Abdullahi Farax Weheliye, ahna wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan halkan ku cadeynayaa inaan iska casilay xilkii wasiirnimada ee aan ka hayay wasaaradda arrimaha gudaha 3 sano ee la soo dhaafay. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntii na soo dhex martay 3 sano ee la soo dhaafay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenka wasaaradda. Waxaan u rajaynayaa shaqo wacan iyo horumar. Sababta aan iskaga casilay xilkayga waxay tahay inaan ka qayb qaato tartanka madaxweynenimada maamul goboleedka Galmudug ee ka dhici doona caasimadda Dhuusamareeb maalmaha fudud ee nagu soo xariirka Star Television Star.